ninta kadib markii golaha laga soo baxay waxaa mar kale noo soo gashay ku-xigeenka xogeeyaha guud aana kusimaa xogeeyaha guud ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka u cid naasir qodax inaan dareenka xisbigooda uu matalayo isagii mas-uuliyiin kale oo hareere taaganba uun kelmad naga idhaahdo haye runtii doora go-aanku baakash wada socdabu heshiis markii hore u ahaa oo markii golaha la keenayay doorashada madaxtooyada oo keliya ma ahayn waxa mudukoriska loo sameynayay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee wakiiladaba heshiis baan ku soo wada gaarnay saddexda xisbi iyo komishankaba inay doorashooyinkooda madaxtooyadan la qabto sanadkan ta kalena la qabto sanadka dambe 2018-ka markaa tii isbeddel bay ku sameeyeen waanu soo dhoweynaa doorashada madaxtooyada iyo madaxweyne ku-xigeenka mudukudhiska ku sameeyeen laakiin waxaa runtii sharci darraa oo xaaraan ah wax alaala wax cusub gadeen aanay jirin labada gole kale guurti iyo baarlo iyo muxuu ahaayey iyo golayaasha deegaanka sababa ay u cuskadeen oo muddadaa dheera usii fadhiistaan maadaama iminka wakhti badan ay fadhiyeen oo loona baahnaa dad kale oo fresho cusub oo aqoon iyo kartiba kusoo kordhin kara dalka inay yimaadaan looma baahnayn in muddo intaa leego badan inay loo kordhiyoon looma baahnayn markaa kolley taa waanu cambaareynaa xisbiyada kale iyo xukuumadda iyo meelihii kale khusaysana tala kalean ka yeelan doona hadii la dhashaa labilaag oo maadsanta xogeen thank you